in ka badan 200 oo danyaro isugu jira dumar iyo caruur ayaa la gaarsiiyay dhar ay ku ciidaan waxayna muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin inaan ishaana xijaabo aan la yaabi suurdiyo oo badan fara badan walina noosiin awlaadaan aan anfacayaan iidu inta ku sheenaysan lahayna ilaahay mahad shukri leeyaan ishaanta alxamdulillaah yaan gamaad aliyaan lanki talaabtu ma dhiibi ilaahay qeyrsi 104 ka salaamay gabadha walaalaan ee muslimada ee qeyr allah si eedan nin farax geliidi unaa muslimada ilaahay qeyrsi 104 ka salaamay walaa dhiibtina aan mahad dhaliyaan qeyrna la si walaalaan gabar sharaf leh aakhirin allan ka bishaare magacayga waxa la dhaanadi faa abdi bare waxaan joogaa dhagaxley gaar ahaan buula baqti halkaan galabta anagoon war iska haynin oo iid micnihii u diyaarsan waxaanan gacanta ku haynin ilaahay wuxuu noo keenay culumo wadata dharkii loogu talagalay iid arfo dharkii ilmaha yararka baa iid naloo siiyay xijaabo qurux badan baa nala siiyay alaabah nala siiyay dhar iideed baa nala siiyay alxamdulillaah shukri ilaah mahad iska leh culumada noogu keentay meesha iyo dadka soo sadaqaystayna khayr allah siiyo dad masaakiina meesha aan degan aan micnihii aan caruurtooda iid u gadan karin runtii markii laga hadlo oo dan yar ah galabtana aad iyo aad bay ugu farxeen maadaama ilmahooda dhar iideed ay u heleen dharkan ay soo dhiibtay maama fawsiya maxamed ismaaciil oo ka mid ah hooyooyinka soomaaliyeed ee magaalada nairobi ayaa la siiyey masaakiin baahi badan u qabay xilli ay soo dhowdahay ciidda barakaysan waxaan deganahay dhagaxley dusheeda buulada la dhaho buula bakti dadka hadda la soo daadiyay cusub baa nahay qaxootiyaasha cusub aad baan u taabalacsanayn dharka xitaa mar hore way naga dhammaadeen roob ba-an baa nagu daayay annagoo laxosa maanta gabadha soo dhiibatay iyo wiilasha keenaybo waxaan ilaahay uga baryaynaa wax khayr qaba inuu beddelkiisa ugu beddelo annagana aad baan ugu faraxnay macalaa ciyaalkanaga inkastoon kasii jecelnahay wax ka badan inay walaalahay nagu soo taakuleeyaan annakan waan u duceynaynaa wax khayr qaba gacantooda allah soo geliyo intooda badan ma aysan haysanin waxay ku ciidaan waana qaxootigii dhowaan laga soo raray xerada ifatu ee la dejiyey dhagaxley kuwaas oy noloshu ku adag tahay maanta dhar baana noo keenay waan faraxsanahay wiilisha walaalaheena muslimiinta oo noo keentay iyo kuwii noo soo dhiibeen waan ku faraxsanahay aad baan ugu faraxsanahay intaan ka badan inay noo keenaan u mahadcelinaynaa si fiican baan uga faraxsanahay inti soo dhiibtina qeyr allah siiyo inti noo keentin cajar iyo hasanaad allah ka siiyo inta ka badanna waa idinka filaynay buula bakti baan ku rafaadsanahay waana silacsanahay ummadda soomaaliyeed oo muslimiinta ee dal iyo dibadda meesha ay joogaanba wixii dhiibaanba cajar iyo hasanaad allah ka siiyo wax baan ka sugunaynaa qaar ka mid a culimada soomaaliyeed ee xeryaha loo soo wakiishay qaybinta deeqdan ayaa u mahad celiyay ciddii soo dhiibtay muslimiinta ayayna ugu baaqeen inay ka soo farxiyaan kuwa aan waxba haysan waxaan meeshan joognaa xerada dhagaxley khaasatan xaafadda buulabakti oo dadka ugu danyar qaxootiyada ay joogaan waxaan keennay dhar ay soo dhiibtay gabadh muslimad oo soomaaliyeed oo joogta magaalada nairobi oo fawsiya la yidhaahdo oo 200 xabo xijaab iyo isugu jira saakooyin xilligan ay fooday nagu soo hayso ciiddii barakaysnayd oo muslimiin fara badan ayna haysanin waxay ku ciidaan ay ku farxaan dharkaas ayaan keennay gabadha allaha barakeeyo way soo gaadheen muslimiintii loogu talagala way gaadhay allaha barakeeyo miisaanka xasanaadka allah ugu daro cimrigeedana allah u barakeeyo sadaqadana allaha ka aqbalo runtii dadkan intiisa badan ima haystaan waxay ku ciidaan maalinta farxadda badan waxay xidhaan iyo caruurtooda waxay u xidhaan midna ma heli karaan in loo soo badiyo oo dhar badan oo kala gedisan hadda dumar unbaa la keenay wiilasha iyo dhallinyarta iyo duqaytida iyo culimada in loo keena aad bay u fiicnaan lahayd dhar ay ku ciidaan haween badan oo ina gaadhinna way jirtaa dad badan bay gaadhay oo 200 ah ayay gaadhay xijaabadan iyo saakooyinkan qurquruxda badan ee la soo dhiibay waxaan leenahay gabadha miisaanka xasanaadka allaha kuugu daro dembigaagana allaha dhaafo xoolahaagana kuwa badan oo barakaysan allaha ka dhigo way soo gaadhay haweenkii hadda meeshan aad bay u safan yihiin haween badan oo maanta qaatay ayaa meesha iga muuqda khayr allah ku sii walaalay baaruudna waa mahadsan yahay baarakallahu fiik jazakallahu khayr allaha ku barakeeyo oo asaga loo soo wakiishay hawshaas khayr allah ku siiyo jazakallahu khayr si fiican buuna hawsha u qabtay hooyada soomaaliyeed ee soo dhiibtay dharkan oo u badnaa xijaabka dumarka ay xirtaan ayaa marar badan xilliyada ciidaha iyo ramadaanka ka soo farxiyay danyarta ku dhaqan xeryaha gargaar ay ka mid yihiin dharka qaybihiisa kala duwan iyo lacagna ugu soo deeqday
محمد بارود حسين ورباهين تيستا ندب.